xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka soomaalida ayaa tababar u qabtay maamulka xaafadaha ee magaalada Jigjiga. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd abaabulka iyo dhisidda muuqaal ka wanaagsan oo loo qabtay qaar ka mid ah hoggaaminta 20 xaafadood. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay macalimiin ka socotay xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba tababarkan ayaa waxaa soo gabagabeeyay wasiir ku xigeenka xafiiska warfaafinta, Jimcaale Maxamed Yuusuf, oo halkaas kula dardaarmay maamulka xaafadaha magaalada Jigjiga. Shacabku sidii adeega ay si hufan ay u heli lahaayeen, dowladduna mas-uuliyaddeeda ay uga soo bixi lahayd, waa in shacabkii iyo dowladda aan loo dhaxayn oo ay isku xidhnaadaan. Xubnaha dowladda u qaabilsan qaybtaas ee tusaale ahaan xiriirka dadweynaha ku qoran waxaa looga baahan yahay inay wakiil ka noqdaan dowladda, fariintii dowladdana inay gudbiyaan, fariintii shacabkana inay soo gudbiyaan, taasoo ah tusaale ahaan shacabku waxyaabaha ay u baahan yihiin sida adeegyada aasaasiga ee shacabku ay u baahan yihiin, hadday biyo yihiin, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii waxyaabo kale fara badan oo mataqaanaa shacabku ama qabaleeyadaha ku noolaadaan ama degmooyinka ama gobollada ama meelo fara badan oo kala duwan, waxaa loo baahan yahay adeega dowladdu ay shacabka mataqaanaa siiso in shacabku sidii loo baahnaa uu gaarayiyo. In kale waa in dowladda laftigeeda feedback uu ku soo noqdaa, oo tusaale ahaan haddii meel dhaliil ay ka jirtay ama meel uu gaab ka jiray, waa in markaaba mataqaanaa la ogaadaa si loo saxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadib markii lasoo gabagabeeyey tababarka, ayaa waxaan waraysi la yeelanay agaasinka waaxda xidhiirka dadweynaha Cabdi Shaafi Sheekh. Si bulshadu u hesho adeeg tayo leh oo degdeg leh, taas waxaan u siinay, waxaan siinay isfahan qaran, dhisidda muuqaalka wanaagsan, abaabulka, kobcinta awoodda xidhiirka dadweynaha, dimuqraadiyadda, iyo isticmaalka media. Sidoo kale Cabdiq Maxamed, oo ka mid ahaa macalimiinta tababarka bixinayay, ayaa nooga waramay ujeedada tababarkan. Dowladdu xaalad badan ay ku mashquulsan tahay baa jira, hadday tahay horumar, nabadgelyo, maamul suban iyo kobcinta nidaamka dimuqraadiyadeed. Dhammaan arrimahaasoo dhan dowladdu markay fulinayso waxay ka duuli waa policy iyo istaraatiijiyad iyo qorshe. Waxaasoo dhan waxaan rabaa shacabka in la gaadhsiiyo oo shacabka laga dhargiyo, shacabka garaadkooga lagu abaabulo. marka shacabka la abaabulana shacabku ay muujiyaan ka qaybgal buuxa, si marka shacabkeenu ay fahan midaysan ugu yeelan lahaayeen dhammaan adeegyada ay dowladdu fulinayso, shaqooyinka dhinaca horumarka, kuwa nabadgelyada, qaabkii ay u abaabuli lahaayeen xubnahani, ay dadkeena garaadkooda u dhisi lahaayeen, way duricuda casharkani. Ugu dambeyntii waxaanu wareysanay qaar ka mid ah tababar qaatayaasha ka kala socday 20 xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxyaaba badan baan ka fahannay, waxyaabahaas ku saabsan annaguna aan sii gaarsiin doona bulshada qaybaheeda kala gedisan. Tababarkana aad buu wax fiican, maxaa dhahday, ayuu muhiimad buu nooleeyahay, waayo waxyaabo badan oo naga maqnaa oo shaqadii aanu haynay ka mid ah yaanu ka fahnay. Horta tababar xafiiska warfaafinta miidiyaagu waa meesha keliya bulshada lagala xiriiro, anaguna bulshada iyo dowladda qolyii ciddii isku xidhaysay waxna maamulkii qabalaha maradanay warkii dowladnimada uga hoseysay. marka wax badan oo naga qarsoomaa ayaan ka fahnay maanta tababarkii loo qabtay. Xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa markasta u taagan isku xirka shacabka deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda ka arimisa deegaanka. Sacad Macalin, Star TV, Jigjiga.